madaxa qamayd waayeel iyo xagarad kale oo ka soo jeeda beelaha bahawdaaga Dubayse ayaa kulan ay isugu yimaadeen magaalada Dhahar waxay halkaas ka sheegeen in aan laga la tashan xubnaha u meteli doona baarlamaanka Puntland waxayna sidoo kale sheegeen in ay ku baaqayaan in la isaga yimaado si go'aanka madambeysa looga gaaro sidoo kale waxay suldaanka guud ee Dubayse ka codsadeen inuu dib ugu soo celiyo si loo waafajiyo hanaanka beesha wax ku qaybsan jirtay waxana madaxa qamaydkan iyo xagaradkii halkaas ka hadlayna hadaloodi kamid aha ee xubnihi ay lahayd beesha bahawdaag ayaa Dubayse ayaa halkan kaga hadlaynaa waxaana soo gaaray war ah rag baa wax la siiyay ee oo hadda bari la qoray ee waxa qoray suldaag waa suldaagii beesha bahawdaageed laakiin waxa xaq u leh xubnaha xulintooda iyo qoridooda iyo meelgeyntooda ee waxa xaq u leh qodasha guursida waxgaradka siyaasiyiinta iyo bulshoweynta rayidka waxaan leenahay xubnaha haddii ay jiraan oo cid wax gudbisay jirto waxaa iskuma raacsanin mana ogi haddaan nahay ogaasha beesha bahawdaa guursida waxgaradka qoyahamada siyaasiyiinta iyo bulshada guud ahaan marka suldaanku haddii uu wax gacantiisa ka baxeen waa inuu soo celiyo magaalada keenaa laga tashadaa laga arrinsadaa waxaa raalahooda ummaddu isla wada ogtahay inay waxaa soo ahaada waxay ahayd meelaha dhulkan dhaqan bay leeyihiin dhaqankaas wuxuu ahaa doorashadu maanta geliya ma dhicin way noo dhici jirtay waana dhicin doontaa beelleed shir baanu isugu iman jirnay wixii suuragala baanu qoysan jirnay qoyskuna shirkaa oo la fadhiisan jiray markaasaanu isku raaci jirnay sidaasaanu dhiga ku diri jirnay maanta waxaana soo gaaraya warar la dhicay waa la bixiyey oo way tageen haddii ay arrintaasu jirto ma hubaanay way haddii arrintaasu jirto nama qusayso oo ma ogeyn oo kama qaybgelin anigu odaga u weyn meeshaan ahay caadi guud neytaal qoysu haystaa arrintaasu nama qusayso oo nagama tegin oo ma ogeyn ilaahay dartii waxaan leeyahay qaabkii wax loo dooran jiray hadday wax qaldameen ha lagu soo cusho waxaa la isugu yimay xubnaha hadda hawlgelaya ee madaxweynaha cusub dooranaya xubnahaasi waa jiraan beelo lehna way jiraan suldaanku waxbuu ka sanqaliyey baa la leeyahay suldaanka Dubayse suldaan waxaanu leenahay soo celi haddii ay tageen haddii aanay teginna hadda dadkii dhahar buu joogaa sheerka kasoo qaybgal xubdaanka adiga ah haye kaalay imow waxa weeye taas baan meesha u nimay wa Cabdullaahi Xuseen Darwiish Somali Cable TV Ceeri Gaabo.